الرحمن الرحيم وغرين حال ذلك تعسينا دبعت ذي سو قرتي وأنا صعدت بدن جو مركز مركز حرونت الأقلي وقلب كله بابيي ودبعت ذي سو قرتي رنتي عند بكو علي كودي مي لبده كن إيوه سقالي تونكي معلنك عن استقالون هاي وحان هذا كهذا اللي أفرق ضبط أساسي وأنا جي دولة دي أنا كله تقني أبا أنا وقت تري أنا جا وحاكم إذا عن غضب كسد حاد وحوها warbaahinta waxa ay dawladdu ka damacsan tahay oo ah in warbaahinta la caburiyo ama loo cagajugleeyo ama laga dhigo ugu dambeyn warbaahin idban qofka Soomaaliga ah maanta dhaawanay waxa raba VOA waa ka dhageysan kariya wixii aniga shaqaytay in muuqday laba sano ka hor ayaa maanta dhacay ama idinkoodu ku dhacay aniga waxaan qabaa warbaahinta inay xor ahaato in aan lagu xadgudbin codka saxda ee la celiyo waxaan arkaa dambi waana inuu dambi ahaado adduunka dhan oo dambi ka yahay arrinkaas wuxuu u baahan yahay inaad xaq aad leedihin inaadan ka harinina inaad dacweysaan haddii maanta laydin maago maalin waxaa imaanaysa xaqii inaad heshaan idinkana waxaad horseed u tihiin warbaahinta kale hal radio station ama TV haddii la galo iyaga dhan oo la galay lama tahay annaga waqtigii oo hogaamiye kooxda ay joogeen baa waxaan ahaan jirnay amba ay weli xoogga lahaayeen xukuumadda Cabdiqaasimna soo dhisay afar idaacadood baan ku joognay waa isbahaysa jir waxaan iska bahaysa jir inaan ila caburin oo aan u gurmadna cid wax laga hadlayo runtii mithaaq sharaf inay warbaahinta Soomaaliya yeelataan ugu baaqa mithaaqaasna uu noqdo amba ballan ay isla ogyihiin ay noqoto oo warbaahin xarun haddii la weeraro in la wada weeraray inay mowqif uga soo wada jeestaan waxaan ogahay warbaahinta xoog badan inay leedahay xoogga ay leedahayna waxaa ugu weyn waxay samayn kartaa way iska dayn kartaa waxyaabaha ay tabinayso adil waxay ka dayn kartaa dowladda waxyaabaha ay u tabinayso joojin kartaa dowladdu warbaahinta idaa u baahan inta warbaahinta ay dowladdu u baahan tahay ka badan sidaas daraaddeed waa idin tacsiinaya adkaysigiina waa salaamaya gafkaasi waxaan leeyahay waa inuusan soo noqon warbaahintu waa ina dhexda iska ogaato waa inaan la iska hor keenin mid haddii lagu xadgudbo mid kale lagu xadgudbo waa inay aaminsanaadaan annaguna waa idinla safanaa markaan ka tegayay v o a waraysiga la iga qaaday waxaan ku waxaan kala tagaynaa aan uga tagayaa dawladdu maamul goboleedyada xagardaamada dhibaatada ay la dabacsay siyaasada ay ku wado oo aan la dhacsanayn siyaasiyiinta magaalada la joogo oo maaragtay wax la leh waxa ay la dabacsan tahay habka ay rabto inay ula dhaqato waa ugu hadda waa intaan sheekh shariif safarka loo diidin oon xasan iyo dawladooda inay soo degto loo diidin oon 19 February 2021 aysan dhicin oo maalinka mudaaharaadku aysan dhicin markaas ay isaadaalsan tahay aan ogahay inay u qoondaysan tahay gaadmada inay qoondaysnayd ay qaangaartahay dadka rabaa inaan la wadaago iyo warbaahinta in waxa lala dabacsan yahay oo amba mid idban laga dhigi rabo amba mid la aamusiyo laga dhigi rabo amba mid la handada laga dhigi rabo ogo waa intaan xaruntaada loo dhicin oon meelaha kale la dhibaataynin oo xuquuqal insaan xorriyadda saxaafada Soomaaliya inay meel hoose ka joogto aan la sheegin iyo midda ugu dambeysa ee xiriirka dibadda oo waxaan samayn jirnay oo idil maantay subaxna aan Kenya xiriirka u jalayna subaxna aan waa ku noqona aan leena marka waxaan ka wadaa v o a baan ka sheegay 2019 bisha May kowdeeda baan sheegay marka waxaan rabaa inaan idhaahdo wax la idinku qaldamay ma aha ee waa dhaqan hay-adaha dawladdu ay aaminsan yihiin laakiin dhaqankaas qaldan waxaa looga hor yimaadaa dhaqan saxan oo in la iskaashado ah oo in la diido ah oo in lagu adkaysto ah oo loo dhabar adeega oo mabda'a meel la garab istaaga ah marka waxaan ku boorinaa warbaahinta Soomaaliya inay isbahaysato oo wariyihii la qabto ama xaruntii la taabto iyagoo idin la wada taabto ay aaminaan annaguna waa kula safanna Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.